أرمها دبدا فدرالك يدبو هشيسين تي سوماليا مدني أحمد معلم فيقي أوكا قيب غلاي كلان لغاها دي حوتو تي اسكاشي غلا دقالن كخواريجتا إيا كورتاقا هاليستا مخادرات كي يعلب تركا كوحاها برعاتكا مرايكان كا يا دعوة دن بياكو سو أوغي لبنين أو سوماليا أو لشيغين أي كلو غلاهايين تلابا أي برعات بداد سوماليا أكو أفضوبتي وريو لشي مرايكان كساند كي لباكوني ولبي يتوانكي كلان تو عرو ناك سند لهانتي مداو ديال كسو دوادا ورقة دهور نمي أشكال تي في وحان ايدين كو ديارة حلي تبين توريد أنيقو أهم سول عبد قادر وزيرك أرمها دبدا فدرالك يدو هشيسين تي سوماليا مدن أحمد معلم فيقي أو كاقب غلاي كلان لغاها اللي حوشين تا إسقاش غلا دغالان كخواريش تا إيا كورتاقا هاليستا مخادراتك إيا عليب تيركا كوحاها برعاتك أيا كاها اللي هاليستا كوح دا خواريش تا إيا إن ليسكا عليب تيرا عاوي مركا وحانا الكرروا موانا الكررين بينا لبراروجيه ورغمكاس بيرتا أناغا عرادا نغاد حيسا gudoomiyashay inay weydileen way anaga sharafkeena inay dileen waxayba taayba mar hore aan iska xilineyna maba caawin la iska wacdiyo maba ahayn baarintaas marka waxaan ku bilaabaynaa gudoomiyaha waxa lagu aari kara taa waxa ku dhex jira oo yar yarka oo meelaha daafaha inta badan wax ku diyaarsadaan oo degdegaan ah degmadaan si aad ah inay si gudoomiyahaas geesigaayo noo jooga inkastoo wali yar waa askari waa sarkaal أو سهل لنا إنه وسكح لنا كرا نور بل قدام يا أسنا الله إلى أهل أسنا يسير عليه ناش عن نوحي كده حجرا أنت غرق نودي العين هنا نسكس وصار نوال نمن كان خواريس اللي هذا وحي كسر فرعمين نين اللي هذا دول خويسة أنا يوم مر كان ليه أبي نمك سيهين القرآن كوا خلنا جانو أصل ما يهين السجود ماشى أسمه دوده واحد سير واحد هاي بل هرت الدببة من waxay ka soo farcameen munaafaqaha xilliga nabiga joogay oo nabiga wuxuuna ku soo banbaxay nabiga oo qaybinaya qaniimo ayuu wuxuu yiri yaa rasuulullah cadaalad samee adiga horta waa nabiga dhammaa markaasuu wuxuu yiri war hooge haddaan cadaalad samayn yaa samaynaya منك سايلي حسن شيخ با في عن مس مدالة في عن مس هذا الكلام في عن نبي يجيبه وكسر يمد أو يري ما ركتم عمر الخطاب عمر كوفر بحصله يري كم يقول فصح أقوتك قوية وما يكون كل جسمه عن السوق يري كوه حكحرا سلا دينه مركز أركتان سلا دول أسلي دين ما بتكتانبا oo soonkoodu markay sooman yihiin idinkuna aad soomantiina asleediin maba soomanidinba oo qur-aanka si ay u akrinayaan asleedaha dugsi qur-aan booligaa maada tegin kuwaasaa ninkaa ka dambeeyo ku xirane bal su keligiis maahan xaalku intaas waana tabtii hadda nimankaas daa ujeediin oo meeshaan caaway taallo waxay tahay xaju xaaja waxa la yidhahdaa jirta xaju xaaja dadka xajiyo haddana dahabkii hore soo kata iyo ganacsi yar iyo wax markuu xaj ku dhammaado kadib xaj u xaaja leh reer garasbaale caawa waxaas lahayn dee khawaarijta keliya laakiin gabdhihiina xaggay degmey rabtaa garasbaale degmey rabtaa odayaashiina waa hadleen marka taas waa qaadaynaa oo gobolka banaadir waxaan ognahay sidii soddon sano ka hor maalmo taa aan maalmahan aan bajaajtay dhibaatadii ka shaqeynayn marka 1980-kii banaadir waxaa ku nooleyd 600,000 qof yani waxaan qiyaaseynaa wadooyinka hadda waa wado 600,000 oo qof dad ee magaalada ku nooleyd lagu talagalay wada hal wado kalena kuma soo biirin magaalada marka hadaan qiyaasnaba 800,000 ay ku nooleyd markii u dambeysay 16 degmo ahayd haddii hadda 3 milyan oo sii marayso si aad aragayso de waxay mudan tahay degmooyin kale in lagu daro demografiga dalka oo kordhay marka arintaas barseeskii iyo laankii ay lahayd aniga de galmudu oo aan ka soo jeedo ayaaba igu dhex taala meesha
dib loogu warshadeyn doono qashinka ka soo baxa seerijyada warshadaha dalka Itoobiya ayaa lagu wadaa in uu hirgalo. Si loo hirgeliyo mashruucan, shirkadda horumarinta beeraha warshadaha ayaa heshiis is-afgarad la saxiixay laba shirkadood oo laga leeyahay Jabaan oo kala ah Tanabe Limited iyo Santecno, iyo Jiazu Tanabe madaxa shirkadda Tanabe Limited iyo Masaru Kaneko oo ah madaxa shirkadaha Santecno ayaa saxiixay heshiiska. Heshiiskan waxa uu ku saabsan yahay hirgelinta mashruuc dib u warshadaynta qashinka laga soo saaro jardiinooyinka warshadaha ay kala duwan. Macluumaadka ku saabsan jardiinooyinka warshaduhu waxay muujinayaan in warshadaynta tiknoolajiyada iyo isweydaarsiga aqoonta iyo khibradaha la hirgeliyay. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in mashruucan si tijaabo ah loogu bilaabi doono beerta warshadaha ee Hawasa labada bilood ee soo socda. Waxaa la sheegay in la filayo in loo wareejiyo jardiinooyinka kale ee warshadaha iyo xarumaha kale ee dowladda oo ay ka jiraan wax soo saarka dheeraadka. Mareykanka ayaa dacwad dambi ah ku soo oogay laba nin oo Soomaali ah oo la sheegay inay ku lug lahaayeen talaabo ay burcadbadeed Soomaali ah ku afduubeen wariye u dhashay Mareykanka sanadkii 2012. Majel Scott Moore oo ah wariye ajaanib ah oo haysta dhalashada Mareykanka iyo Jarmalka oo ku dhawaad 3 sano magaalada Gaalkac iyo afduub loogu haystay ayaa la sii daayay bishii September sanadkii 2014. Bayaan ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha degmada Koonfur ee gobolka New York ayaa lagu sheegay in Maxamed Tahliil Maxamed iyo Cabdi Yuusuf Xasan lagu helay dambi ah inay caawiyeen burcad badeedii afduubtay wariyaha isla markaana ay ahaayeen labadii qof ee muhiimka ahaa ee doorka weyn ka qaatay afduubkaasi. Maxwell Scott ayaa 2012 lagu afduubtay meel u dhow garoonka Gaalkacyo sida ay xaqiijiyeen. Maanta garsooruhu wuxuu dambi ku helay laba qof oo door weyn ka ciyaaray afduubkii in muddo lagu haystay Soomaaliya wariye Maxwell Scott Moore. Kuwaas oo kala ah Maxamed Tahliil Maxamed iyo Cabdi Xuseen Xasan ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska xeeraryaha degmada Koonfureed ee gobolka New York. Mareykanka wuxuu faahfaahin ka bixiyay dambiyada kala duwan ee loo haystay labada qof ee la sheegay inay ka qayb qaateen falka. Xafiiska xeeraryaha gobolka Koonfurta New York ayaa ka dhawaajiyay in Maxamed Tahliil uu xilligaas ahaa sargaal ka tirsanaa ciidanka Soomaaliya, kaalina ka qaatay in loo handado wariyihii u dhashay Mareykanka ee burcadbadeed ku qafaalatay. Tahliil oo ah sargaal ka tirsanaan jiray ciidanka Soomaaliya wuxuu ka tagay shaqadiisa si uu u hago burcadbadeedii afduubtay Maxwell Scott. Wuxuu qaatay hub isugu jiray qoryaha iyo bamba gacmeed si loogu handado Moore oo gacanta ugu jiray burcadbadeeda. Dhinaca kale, warbixinta ayaa lagu sheegay in Cabdi Yuusuf Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiintii Soomaaliya ee xilligaas lagu helay dambi ah in burcadbadeeda uu ku hogaaminayay lacagtii madax furashada ahayd ee laga codsanayay qoyska wariyaha si loo sii daayo. Xasan oo ah wariyaha arrimaha gudaha iyo amniga ee gobolka lagu afduubtay Moore wuxuu ku takfiiray awooddiisa. Wuxuu burcadbadeeda u horkacay dadaallo lacageed madax furasho ah oo lagu weydiisanayo hooyada dhashay wariyaha. Xeer ilaaliyaha degmada Koonfureed ee gobolka New York ayaa intaa ku daray in Mareykanka uusan ka hari doonin cid kasta oo dhibaato u geysata muwaadiniintiisa. In dambi lagu soo oogay raggan waxay ka dhigan tahay in waqtiga uu dhacay afduubka iyo masaafada dhulka arrinta ka dhacday ay saameyn ku yeelan in cadaaladda la horkeeno dadka afduubka dibadda ugu geystay muwaadiniinta. Ameerikaanka ayaa si cadaalad ah u helin dhibanayaashay waxyeelada ka soo gaartay weerarkaas ka dhanka shacabka Ameerikaanka. Wariye Maxwell Scott Moore markii la sii daayay sanadkii 2014 waxaa garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo geeyay maleeshiyaad Soomaali ah oo hubaysnaa xilligii laga afduubay Soomaaliya. Wuxuu cilmi baaris ku sameynayay buug uu ka qoray burcadbadeeda Soomaaliya, waxaana xilligaas deegaanada lagu afduubtay ka howlgeli jiray burcadbadeeda Soomaaliya. Maxwell Scott Moore wuxuu markii dambe qoray buug ugu magac daray 1977 maalmood ee afduubkay ugu haysteen burcadbadeeda Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii hore ee Pakistan Imran Khan ayaa ku eedeeyay dowladda Pakistan inay isku dayday inay ka saarto waddadii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada dalkiisa. Ra'iisul wasaarihii hore ee Pakistan Imran Khan ayaa ku eedeeyay dowladda Pakistan inay isku dayday inay ka saarto waddadii uga qayb geli lahaa doorashada kadib markii 18 taageerayaashiisa la xiray qaar kalena lagu dhaawacay rabshado ay boolisku ka sameeyeen isu soo bax doorasho ka dhacay magaalada Lahore. Khan ayaa joojiyay isu soo bax uu ku lahaa magaalada Bari ee xarunta gobolka Punjab kadib markii ay boolisku sunta dadka ka ilmaysiisay iyo biyo u isticmaaleen taageerayaashiisa, kuwaasi oo ka hor yimid mamnuucidda ay dowladdu ku soo rogtay isu imaatinka dadweynaha.
dowladda iyo taageerayaasheeda waa ay ku qanacsan yihiin doorashada sababtoo ah ilaa hadda 8 bilood ee la soo dhaafay 37 doorasho oo ku celis ah xisbigaygu wuxuu ku guuleystay 30 ka mid ah khan ayaa sidaas sheegay waxay rabaan inay xidhaan ama ay iga diidan sababtoo ah waxay ka baqayaan xaqiiqada in xisbigaygu uu yahay mid ka mid ah kuwa ugu caansan taariikhda Pakistan ayuu ka yiri hooyigiisa Lahore Waati ayaa la qorsheeyay inay qabato isu soo bax si ay u bilowdo ololaheeda doorashada gobolka ee la asteeyay Abriil 7-keeda balse mas'uuliyiintu waxay mamnuuceen dhacdada saacado yar ka hor inta aan la gaarin xilliga ay bilaabanayso si looga hortago dhacdo kasta oo xun warbaahinta maxalliga ah ayaa warisay sidaasi booliisku waxa ay fasaxeen oo ay ansixiyeen dariiqa loo marayo isu soo baxa laakiin si lama filaan ah ayaa loo fasaxay ciidamada fara badan oo booliis ah ayaa la geeyay dadkii isugu soo baxayay isu soo bax nabadeed waxaa lagu garaacay sunta dadka ka ilmaysiisa iyo biyo ayuu yiri ra'iisul wasaarihii hore Imran Khan intii askulu ah agaasimaha fulinta ee xarunta doorashada amniga ah ayaa ku tilmaamay hawlgallada booliiska ee ka dhanka ah taageerayaasha mucaaradka mid aan loo baahnayn oo arxan darro ah codbixinta Punjab iyo sidoo kale qaybar bunduqba ee deriska la oo ku beegan 7 Abriil ayaa lagu dhawaaqay kadib markii la kala diray galayaasha gobolada ee labada gobol kuwaasi oo marka la isku daro 77% ka dadka wadanka labada golba waxaa maamulaya xisbiga Khan ee Party Khan ayaa ku baaqay in la kala diro si ay ugu qasbanaato doorashooyin qaran oo waqti hore ka dhaca Pakistan oo loo qorsheeyay Oktoobar dowladda uu hoggaaminayo ninka lagu bedelay Shehbaz Sharif ayaa ku gacan saydhay dalabaadka Khan iyadoo sheegtay in codayntu ay dhici doonto sidii loo qorsheeyay dhamaadka sanadka way iska cadahay in dowladdu aysan doonaynin doorasho Khan ayaa sidaas u sheegay warbaahinta isagoo intaas ku daray inuu joojiyay isu soo baxa isaga oo ka baqaya in nafta taageerayaashiisa ay khatar ku jirto waa tahay daawadayaal inta ayaan ku soo afmeerayna warka duurnimo ee Shakaal TV oo idin la socodsiinaysay anigu ah Masuul Cabdiqaadir anigaa dhamaan baahda shakaalo isku duuban waxaan idin ku dhaafaynaa sidaas iyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatu duhurnimo wacan.